waxaanan rabnaa inaan la qaybsano murugada iyo masiibada meeshaan ka dhacday ummadda Soomaaliyeed inaan la qaybsano. Meeshaan dhibaatada ku soo gaartay xanuunka badnaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtay ee ka danqatay meeshaan ay ka dhacday gurmad qaran. Gurmadkaas qaran oo ahayd mid lagu midoobay ummadda Soomaaliyeed ee ku midowday cadowga ummadda Soomaaliyeed siday u baabi'iyeen nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed ee meeshaan dadkii ku sugnay. Waxaan leeyahay aad iyo aadaan ugu mahadcelinaa inta markaas Soomaalinimo ku jirtay ee u gurmaday dhibaatada meeshaan ka dhacday. Haddee noqon lahayd mas-uuliyiinta wadanka ugu sarreeya u horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo wasaaraha iyo shacabkii oo isku duuban aysan ka dhicin masiibada meeshaan ka dhacday. Soomaaliya 30 sano dhibaato ayay soo martay, laakiin tan mid la mid aysan jirin. Waxaa sameeyey qof mas-uul aan ahayn ama aan dareemi karin ummadda Soomaaliyeed inay xanuun leedahay qof muslim ah oo shaqeysta oo raadinayo quutulyoon ama arday masaakiin ah ama hooyo masaakiin ah in lagu laayo iyo aabo masaakiin ah u raadinaya ubadkiisa wax. Marka meeshaan dhibaato ayaa ka dhacday ummadda Soomaaliyeed, annaga waxaa naga go'an inaan marba aana iloobinays qalubteena ay iska bixin. wallahi taas annaga waxba kama ognihi arrimahaas. Meel walba oo joogto waxaan leeyahay inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waa 14-kii Oktoobar sanadkii 2017 masiibada qaranka ka dhacday meeshaaneti oo nafkii iyo maalkii ummadda Soomaaliyeed meesha lagu burburiyey. Waxaa sameeyey waa cadowga ummadda Soomaaliyeed qof aan ku sheegi karin. Waxaan ku sheegi karaa damiirkayga isan aqoonin, laakiin qof aan dhihi karo waa in loo baahan yahay in la iska qabto ummadda Soomaaliyeed iska qabato. Aadaan ugu mahadcelinaa shacabka ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto gurmadkii heer qaran oo meeshaaneti ay ku soo gargaareen dalka iyo dibaddaba iyo dowladaha saaxiibada aanan lahay iyagana waa u mahadcelinaynaa ay markaasi gurmadka u fidiyeen shacabka ummadda Soomaaliyeed. Waad u jeedaan meeshaan sida laga dhigay 2017 maantana sida ay u taallo. Ummadda Soomaaliyeed wax walboo dhibaato ee adkaysiga ay u leeyihiin inay iska celiyaan cadowga ummadda Soomaaliyeed diyaar ayay u yihiin. Waxaan isleeyahay 14-kii Oktoobar 2017 ummadda Soomaaliyeed wax walboo ka qarsoonaa maalintaas ayay indhaha u furantay, diyaarna u noqotay inay iska celiyaan ummadda Soomaaliyeed. Waad aragtay madaxda qaranka way ka jawaabeen. Waxaa shalay la dhagax dhigay bandhigii dhiigga ee loogu talagalay masiibada ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay naga haayo, laakiin loogu hortegi lahaa qaraxa markuu dhacay dhiiggii meel lagu keediyey ayaa la waayay. Laakiin maanta sanadkaaneed waxaa hirgalay in bangiga dhiigga maleysu saaraa xukuumadda Soomaaliyeed uu dhagax dhigay gurmad qaran gurigii gurmadka qaranka loogu talagalay inuu dhagax dhigay oo loogu talagalay in gurmadka qaranka ay meeshay fadhiistaan ama ummadda Soomaaliyeed loogu gurmado shalay la dhagax dhigay. Waxaa kaloo noo suurta gashay annaga iyo madaxda qarankaba dadkii ku wax yeeloobay meeshaaneti oolaadoodi iskuulaadka ay dhigtaan inay si free ay ku dhigtaan aan wax lacag laga qaadin, haddee jaamacad noqoleed, haddee iskuul noqoleed, ee ka warqabid laga warqaba dadka dhibaatada soo gaartay aan maanta awoodin inay wax haystaan ee dowladda ay ka warhaysa iyadana. Waxaan diyaar u nahay marka inaan la shaqeyno annaga haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, shacabka ummadda Soomaaliyeed inaan kala shaqeyno wax walboo dhibaato ah. Waxaan diyaar u nahay inaan iloobin masiibada meeshaan ka dhacday. Qof walboo Soomaali intay naf ku jirtan aan la iloobin, sababtoo 30 sano dhibaato soo gaarnay, laakiin dhibaato noogu xanuun badan dhibaatadan maysan jirin. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay aan kula dardaarmaya mar labaad iyo mar saddexaad, dhibaatada waxa ku dhacay waa shacabka, waa waxa horumarka loo diidaya waa shacabka. Waxaan mar walba la dhibaatay waa shacabka. Shacabka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ku nool, gaar ahaan kuwa ku nool caasimadda gobolka Banaadir, waa inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga, waa inay la shaqeeyaan dad walbo dhibaatada sameynaya in gacan bir aan ku wada qaban. Wax walba fududayn karo waa shacabka. 14-kii Oktoobar 10 waxaa laga bartay ee tahay waxa la dhibaateeyey qof bina oo maanta la dhihi karo ama mas-uuluu ahaa ama dhibaato aa ku jirtay aanan maxaa la dhahay aan lagu waxyeeleeyay isma dhihi karin. Waxa la dhibaateeyey waa shacab. Waxaa laga bartay shabaabka inuu shacabka keliya inuu beegsanayo, waa inuu shacabka inuu dhibaateeye keliya u taagan yahay.
مركان وين أنا كم يدونا أنا أسكي علينا شباب كهدي شلا يوم لا يجرى الشعب كإنه دولة كلي راتسنا أما تك حكومة كجرا ما دولة كجرا إنه راتس مرة راتسنا أي وحور راتسنا وشعب وحور جيرة جريتان كسوم على النمو هذا والله كاشنا يو لصو ديار جري إن الشعب كومد سوم على أمهر مر جيران أما قيرات كدل كودي يلا إن سو صار تاني أود دولة سوم على النمو أي موجيان ديدن أي لصو دي سوم على وحال ليه مدوا إسكو دوبنا هذا كان شقاي هور مركيني وماشي كلية يكون مذوبين أمة الصومالية إيه عدو جود يكون برتين أيضا زيار وين ما أنت إنا لدة قال عن عدو ما أنت أنا بدي الشلا إيه ما أنت ويكل دوبنتها أفرج طبعا كذب أمة الصومالية تحد زيار ونقطة نكستو عدو وكل حجر ناس كسو صاران.